kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal halkan waa warsida TV ku soo dhawaada qodobada wararka aan idin hayno kuwada ugu doorka roonna waxa kamid ah Puntland oo cadeysay talaabada ay qaadayso kadib fashilkii ku yimid shirkii Afsioni gudoomiyaha gobolka Banaadir oo weerar afka ah ku qaaday xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya madaxda dawladda federaalka Soomaaliya oo wada qorshayaal cusub oo ku aadan xaaladda doorashooyinka dalka beesha caalamka oo maamul goboleedyada ku amartay inaysan ka bixin Muqdisho intii aad maqasheen daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roona warkayaga haddii aad nagu cusub tahay subscribe channelka like waa muhiim u share garee asxaabtaada videoga mahadsanid Puntland ayaa cadeysay talaabada ay qaadayso kadib fashilkii ku yimid shirkii Afsioni ay ku yeesheen madaxda dawladda iyo dawlad goboleedyada dalka maamulka Puntland ayaa cadeeyay talaabada ay qaadayaan iyo qorshayaasha uga degsan kadib guuldaradii ku timid shirkii magaalada Muqdisho ay ku yeesheen hogaamiyaasha dawlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dawladda federaalka Soomaaliya kaas oo natiijo la'aan ku soo dhamaaday wasiirka warfaafinta dawlad goboleedka Puntland ayaa arintani ka hadlay Cabdullaahi Cali Xirsi Timcade waxaana uu sheegay in qorshaha cusub ee Puntland u degsan iyo talaabooyinka ay rabto inay qaado ay qayb ka tahay in shirkii xarada Afsioni ku fashilmay ay qorshayaal cusub uga degsan yihiin wasiirka warfaafinta Puntland Timcade ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay diyaar u tahay in xal laga gaaro arrimaha doorashooyinka ee cakiran isla markaana ay doonayaan in madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ay la gartaan arrimaha Puntland ay damacsan tahay oo ah in dalku xasilo isla markaana ay doorasho ka dhacdo Puntland ayaa waxa ay sheegtay in rajo wanaagsan ka muujinayaan in dib la isugu soo laabto isla markaana ay ambaqaadmaan wada hadallada ay leeyihiin madaxda dawladda iyo dawlad goboleedyada oo lagu xalinayo arrimaha khilaafka uu ka taagan yahay ee dhanka doorashada Puntland ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay sii joogaan isla markaana ay filayaan in dib la isugu soo laaban doono oo la sii ambaqaadayo wada hadallada ay leeyihiin madaxda dawladda iyo dawlad goboleedyada waxaana ay sheegtay inaysan marnaba ka sabri doonin shirka oo guuldarro ku soo dhamaaday isla markaana rajo xumo laga muujinayo wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Puntland ay haatan doonayso inay dadaalkeeda laba laabto isla markaana ay badbaadiso dalka waxaana uu tilmaamay in cid kasta oo sameeysa tanaasul dalku uu u baahan yahay cid kasta oo sameeysa tanaasul inaga waan doonaynaa waan soo dhaweynaynaa cidii rabta in Soomaaliya ay badbaadiso inagu waxaan nahay kuwa doonaya in dawlad goboleedyada iyo madaxda dawladdu ay heshiiyaan diyaar ayaana u nahay in meel walba oo la isugu yimaado aan gaarno ayuu yiri wasiirka warfaafinta Puntland oo warbaahinta la hadlay ugu dambeyntii wasiirka warfaafinta Puntland ayaa hoosta ka xariiqay in Puntland ay u taagan tahay ilaalinta sharciga iyo ku dhaqanka dastuurka u yaala dalka isagoo eedayn kulul u jeediyay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya oo uu tilmaamay inay yihiin kuwa hortaagan hore ay u sii socdaan wada hadallada madaxda dawladda iyo dawlad goboleedyada waxaana uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa doonaya inay burburaan shirka iyo wada xaajoodyada ay yeelanayaan madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa ku kala kacay shir xarada Afsioni maalintii shalay ahayd uga ambaqaadmay kaas oo toddobaadkii hore soo bilowday waxaana tani ay keentay in si aad ah rajo xumo looga muujiyo arrimaha doorashooyinka la filayay inay ka dhacaan dalka waxaana jirta in madaxda dawladda iyo dawlad goboleedyada khilaafkoodu uu noqday mid haatan cirka isku sii shareeraya mana jirto wax saansaan ah oo muuqata oo ku aadan in dalka haatan ay ka dhacayso wax doorasho ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa weerar afka ku qaaday xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaana uu tilmaamay in xildhibaanadaasi ay yihiin kuwa markii horeba lagu dhisay boob iyo sharci darro gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Cumar Firish oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in markii horeba dhismaha aqalka sare uu ahaa mid sharci darro ah isla markaana baarlamaanka Soomaaliya markii ay meel marinayeen ay ahayd mid sharci darro ah lagu meel mariyay boob iyo xoogna ay ku dhisnayd arinta lagu dhisay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gudoomiye Cumar Firish ayaa shaaca ka qaaday in hanaanka loo maray meel marinta hanaanka awood qaybsiga ee 4.5 isla markaana beeluhu ay ku kala qaybsadaan si aad xoog iyo boob uu kaga dhacay markii la dhisay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaana uu sheegay
in halkaasi laga tuuray xubno badan oo xaq u lahaa in lagu daro waxaana uu tilmaamay in arrintan ay ahayd mid boob iyo xoogba lagu dhisay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk Soomaaliya waxaana uu sidoo kale Cumar Filish u sheegay in cadaalad darro ay ahayd sidii lagu dhisay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk Soomaaliya waxa ay ahayd in wixii la dhisayo oo awood qaybsi ah isla markaana lagu qaybsanayo 4.5 loo qaybsado sida ay tahay ama tirada gobolada lagu qaybinayo ama lagu qaybsanayo ay noqdaan kuwa loo siman yahay waxa uu sheegay in beelaha qaar ay qaateen 8 midna ay 17 qaadatay taasina ay tahay cadaalad darro waxaana uu sheegay in beel walba ay haatan tahay mid difaacanaysa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu markaasi weerar xoogan ku qaaday xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk Soomaaliya iyadoo la xasuusto in gobolka Banaadir dhawaan 13 xubnood laga siiyay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk Soomaaliya waxaana arrintan ay noqotay mid si aad ah loola yaabo iyadoona ay xusid moon tahay in xildhibaanadii xubnaha loogu daray aqalka sare ee gobolka Banaadir dhamaantood ay ahaayeen kuwa la ansixiyay beesha caalamka ayaa haatan qaadaysa talaabooyin hor leh kadib markii uu fashilmay shirkii Afisiyoni isla markaana ay haatan doonayso inay ku xaliso arrimaha doorashooyinka iyo xaaladaha adag ee cakiran ee ka jira dalka beesha caalamka ayaa kulamo kala duwan la qaadanaysa mas'uuliyiinta kala duwan ee dawlad goboleedyada kadib markii uu fashil ku soo dhamaaday isla markaana lagu kala kacay shirkii magaalada Muqdisho ee teendhada Afisiyoni ay ku yeesheen hogaamiyaasha dawlad goboleedyada iyo madaxda dawladda federaalk Soomaaliya beesha caalamka ayaa haatan waxa ay kulamo la qaadatay madaxweynayaasha dawlad goboleedyada qaarkood halka kuwa kalena ay haatan doonayso inay la qaadato madaxweynayaasha dawlad goboleedyada dawladda taageersan ee Galmudug Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayay beesha caalamka kulamo kala duwan la qaateen iyadoona kala hadashay arrimaha doorashooyinka ee dalka ka jira iyo sidoo kale sidii loo xalin lahaa waxaana la filayaa in dhawaan ama saacadaha soo socda ay kulamo la qaadato madaxweynayaasha dawlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu kamid ahaa dadkii dooda adag ama carqaladda ka dhaliyay shirkii magaalada Muqdisho uga furmay madaxda dawladda iyo dawlad goboleedyada xalay ayaa magaalada Muqdisho gaar ahaan xerada xalane kulan xasaasi ah waxa ku yeeshay madaxweynayaasha dawlad goboleedyada Galmudug Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo wakiilada beesha caalamka waxaana mas'uuliyiintu ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo sidii uu ku fashilmay shirkii lagu kala kacay Afisiyoni xubnaha beesha caalamka oo iyagu waday dadaalada lagu xalinayay arrimaha doorashooyinka ee dalka ka dhacaya ayaa waxa ay madaxweynayaasha dawlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay kala hadleen halka wali ay dhibaatadu ka taagan tahay ee hortaagan in doorasho wada ogol ay dalka ka dhacdo beesha caalamka ayaana ku amartay madaxweynayaasha dawlad goboleedyada inaysan magaalada Muqdisho ka bixin inta heshiis laga gaarayo arrimaha doorashooyinka wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay codsadeen in magaalada Muqdisho aysan cidna ka bixin inta laga xalinayo khilaafaadka ka jira arrimaha doorashooyinka wakiilada beesha caalamka ayaa degniin u madaxweynayaasha dawlad goboleedyada dalka waxaana ay uga digeen in magaalada Muqdisho ay ka baxaan iyadoo aan xal laga gaarin arrimaha khilaafaadka ee dhanka doorashooyinka wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay ka soo horjeesteen in magaalada Muqdisho ay ka tagaan madaxweynayaasha dawlad goboleedyada iyadoo aan heshiis laga gaarin arrimaha dhinaca doorashooyinka ee cakiran waxaana ay xuseen in loo baahan yahay in dulqaad iyo samir ay muujiyaan madaxweynayaasha dawlad goboleedyada si loo gaaro doorasho wada ogol oo dalka ka dhacda beesha caalamka oo iyadoo ka shidal qaadanaysa shirkii magaalada Muqdisho ku fashilmay ayaa waxa ay bilowday kulamo ay saacadihii ugu dambeeyay la qaadanaysay mas'uuliyiinta kala duwan ee dawlad goboleedyada ee magaalada Muqdisho ku sugan waxaana beesha caalamku ay wadaa dadaaladii ugu dambeeyay ee wada xaajoodyada iyadoona haatan la tilmaamay in qodobo dhowr ah ay diyaarsatay oo ay doonayso inay talaabooyin hore u qaado si dalka ay doorasho uga dhacdo warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in beesha caalamku ay aragto in madaxda dawladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay yihiin carqaladda ugu weyn ee hortaagan in dalka ay ka dhacdo doorasho wada ogola madaxda dawladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan wada qorshayaal cusub kadib markii uu fashilmay shirkii magaalada Muqdisho isla markaana xaaladda dalka ee dhanka doorashadu ay wali cakiran tahay madaxda dawladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan waxa la sheegay inay wadaan qorshe ku aadan in madaxda dawladda muddo xileedkeedu dhamaaday muddo kordhin loo sameeyo baarlamaanka iyo madaxweynahaba qorshayaashan ayaa si aad cabasho looga muujiyay waxaana mas'uuliyiinta qaar ay tilmaameen in loo baahan yahay in qorshaha dawladdu ay wado in laga hortago xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk Soomaaliya kulamo dhowr ah oo ay qaateen ayaa baaqday kadib markii qorshayaal dawladda federaalk Soomaaliya ay wada la sheegay in ay ku hoos dugnaayeen isla markaana ay ku hor yimaadeen
xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. wadaana daawadayaal warkaad kala socoteen warsida TV wanaga intaa nabadgelyo.